maxamed kalarare oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka sanaag ayaa ceergaabo maanta waxa uu ku soo bandhigay ololihiisa doorashada. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga cabdulaahi xuseen darweesh. murashax axmed yuusuf kalarare oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada xisbiga kulmiyay uga tartamay gobolka sanaag astaantiisuna ay tahay mooto ayaa maanta waxa ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga kulmiyay ololihiisa doorashada. waxay taageerayaasha murashaxaasi muujiyeen cududa iyo awooddooda taageero, waxaana murashax axmed yuusuf maxamed ugu horeyn uu taageerayaashiisa tirada badnaa kala hadlay xafiiska guud ee ololihiisa doorashada. bulshooyinka reer sanaag gaar ahaan howlwadeenada xafiisyadayda mootada iyo axmed yuusuf wakhtiga badan soo halgamayay, wakhtiga badan ku soo bixiyey inay maalinta baaldegaan is-urursadaan u diyaargaroobaan 13 May, waxaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. ta iyo berito iyo guushi maanta iyo berri iyo guushi weeye, insha allahu tacaala waa guulaysanaynaa. waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi qaar ka mid a taageerayaasha murashaxan iyo weliba murashaxa ay isu sidkan yihiin ee golaha deegaanka ceergaabo uga tartamaya magaalada ceergaabo. waa maalin weyn, waa maalintii soo baxa, waa maalintii farta, waa maalintii nina qoomeynayo nina farxayay 13 May. marka kuwii farxaa lahayna ka dhigo. ciwaanii wuu dhammaaday, waxaynu taagannahay finalkii, tacabkeena iyo khasaarin ballanteenna waa inaynu xildhibaanadeenna barbar taagnaano, codkeenna iyo cududeenna aanay naga khasaarin. intaasi kadibna iyagoo taageerayaasha murashaxan ay socod lug iyo gaadiidba ay ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada ceergaabo, waxay taageerayaasha murashaxa axmed yuusuf maxamed isugu soo biyeeshubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada ceergaabo, halkaas ay wacdar ka dhigeen. intaasi kadibna waxaa murashaxa axmed yuusuf maxamed mar kale taageerayaasha xisbiga kulmay iyo taageerayaashiisaba uu halkaasi ka yidhi hadallo mahadnaq ah, isagoo ka codsaday in 13 May ay codkooda ku hubsadaan astaanta mootada. gaar ahaan waxaan idin sheegayaa anigoo axmed yuusuf maxamed iyo axmed maxamed cashara dhinacayga taagan, calaamadaydu waa mooto, waa mooto, waa mooto. halkaa codkaa lagu hubsado maalinta 13 May iyo doorashada.